mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee wadani ee degmadaasi tagwajaale oo maanta shir jaraa'id ku qatay xafiiskooda ku yaalla degmadaasi tagwajaale ayaa kaga jawaabay hadallo maalinkii shalay ahaa kasoo yeeray guddoomiye ku-xigeenka degmada tagwajaale. Mas-uuliyiintani ayaa iyagu wiiqay jiritaanka guddoomiye ku-xigeenka degmada tagwajaale isla markaana ku tilmaamay inuu mas-uuliyiinta xisbiyada wax ka sheego, inuu taageerayaasha xisbiga wadaniga degmada tagwajaale wax ka sheego oo nasiib darro. Waxaan uu sheegaynaa dadka reer Wajaale waxyaabaha ay wadan u noqdeen in ay kow ka tahay xafiiska uu isagu ka shaqeeyo ee dowladda hoose ee qaybta dhulka, taasi oo islaanta jiingadda albaabka iska bedelaysa laga qaado $500 waxa weeyaan oo aanay qaadi karay haddii ay bixin weydana saldhiga lagu xiro. Waxaa ceeba oo waxlaba xumaada ah ciddii siyaasadda ku soo dartay inuu mar walba miliya ka bilgaadiyo. Waxaanu leenahay nin waajibkii loo soo dirtay gudan waayey inuu waxa weeyaan mas-uuliyiinta xisbiga wadani wax ka sheego ama taageerayaasha xisbiga wadani degmada tagwajaale wax ka sheego oo uu ku tilmaamo dad safaari oo nasiib darro. Fariintaasina weliba ma aha fariin isagu maaha uu leeyahay fariin loo soo dhiibay cidda u soo dhiibtayna aanu anaga ognahay. Haddii ka waantoobi waayaanna aanu caddayn doono ciddaasi aanu tilmaami doono. Haddii aad ku fashilanteen waajibkii qaran ee laydin higmaday iyo shaqadii bulshada aad hoyseen adeegii bulshada aad hayseen, haddii aad ku fashilanteen waxa weeyaan dadku way idin arkayaan. Dhibaatooyinka aad ku haysaan baana keentay inay dadku isbedelka doonaan. Mas-uuliye waye Cabdiraxmaan inay rabaan isbedel anagu cidda caayamayno. Waxaanu ognahay guddoomiye ku-xigeenka cidda dabada ka jirtaan ognahay ee arrimaha u soo dhiibay. Mana jeclayn inaan tilmaamo. Haddii ay ka bixi waayaan waxaanu jecel lahay inaan badda soo dhigno. Waxaan ogahay in guddoomiye ku-xigeenku kii ka yahay burasaaba gobolka iyo rag kale oo aan ognahay oo dhulgoob ku hay degmada tagwajaale. Waxaad ogtihiin dembiska halku maray sababa inuu shaharkii la siin lahaa lagu bixinay lahaa iminka sanweyti musabix. Waanu ka xunahay maadaama waxaadee shaqaalihiidood hoosay laayihiin. Haddii wax daafacay ama uu tilmaamayo inuu yahay wax ka qabtay degmada waa rakibkiis maxaadee mushaarkii labadiibood ugu dhibay dulloos waa hantuluus. Iflagaadaduna way heebanahay. Labada xusbina waa laba xusbi oo isku mida. Oodi qaadis iyo jiis waa isla guryageyn. Labada xusbi waa laba xusbi isku mida. Wax loo kala qaadaana ma jirto. Kii yimaadaana waa kii kale. laakiin aflagaadadu waa wax naga heeban. Anaga askar baa naloo keenay, xafiis baa nalaga xidhay. Waxba aflagaadaana maanu samayn, wax cayana maanu samayn. Istixil calaa nafsad mursalo. Ninkii shaqada ku keenay baa habeen iyo maalin nooga sheekeynaysa. Guddoomiye ku-xigeen baad loo jaala ka tahay. May baad. Mushkiladaadu adiga waa fudayd. Fudayd qeyr alcaadiyaa kugu jira. Beri dhaweyd baad dad masaakiin oo tumaalo meel iska fadhiya rasaas la dhacday. bulshada reer Soomaaliland ka mid ah oo dadka bulshadeenii reer Wajaale ayaa inta boloorkoodi yaraay wax ku tirtimay ku doonta rasaas la dhaaf. Ilaahay baa ku bixiyo shaqadiina waa lagu dayaaba laakiin waa qaaxad kugu maqalin kaartaas. Muuse bixina waxba kuma filaanaysa Muuselo. Abiy Diiriyana waxba kama qaadi karaysa ama waxba uguma filaan karaysa. La yaduru walaa yanfac. Waa cilmi Maxamed Jaamac Fogaan, Aragga Xorta, Star TV.